aad jacaysaa inaan noo soo dirtin bixii turxaan bixina ama tala bixina waxaan nagala soo xiriir kartaa meesha ugu koreysa oo ay qorantahay contact waxa kale oo nagala xiriir kartaa ama nagala soo kartaa twitter-kayaga ama waxaan leenahay youtube channel halkaas ayaa nagala soo xiriir kartaa drt ina virus ka duubti video comment ayaa soo duubi kartaa meesha hoose aad waxa qasmaysanaysa seismic account ba sameysanaysa markaas ayaa halkaas ka soo dhiibanaysa fikradahaaga waa maasan tihiin waa inoo toddobaad kasoo socdo oo idinna wax yaal aad iyo aad muhiim aad jeclaysan doonta wixii aad rataan ogaada waa noo soo dir kartaan galneyna ilaah diiraad nabad galiyo I bad wahad uledai, duka gahoyo. I bad wahad uledai, duka gahoyo. Wana lama hurani, agarli wahugu kabo. Wana lama hurani, agarli wahugu kabo. Antie magan, wa migan, hoy laga orani.